waxay rabaan inay nuwaan iga dhigan inaan walaanahay kadibna erbada ay u dhuftaan passaportkii baan u baahanahay ay jaajeexeen inaan kanada ku noqdo intaasna waa la ii diiday intaasan rabaa inaan idiin sheego ogaada maxamed cabdiqaadir iyo in calimaad iyo casiiso iyo qaalib iyo aamin muuse waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in ay kolon gareeyo oo wejigeyga la bedelo si ay iigu shaqaystaan way badan yihiin rag weli iskuwada xiranyaa walaashay baa ku jirta ikraan cumar tille eedaday baa ku jirta aamine xuseen guure waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay lacagta anigu aan samaynayo la iga samaynayo bayna rabaan inay sheergareeyaan kulligood markay finaanada xayeysiiyaan qofka kaloonka ah finaanada u xayeysiiyo wuxuu xayeysiiyo dhudhudhudhu macnahaas la kala googosanaya meeshaan aan joogo xaruntan ayaga kristi lacagtoodii bay ku bixiyaan intaasoo dhan lacagahoodii isku dardarsadeen qaabkaasay u shaqeeyaan qof baa la qabanayaa falagaa loo tuuraya dharar intaa laga samaynaya leeyahay million dollars baa lagu dhufanaya ma fahanteen marka million dollarkii baa laisku haystaa ayagii baa isfahmila hadda maxamed cabdiqaadir ba erdiyey inay nuur dirir muusuu geli karaa ma iisoo geli karaan ku yiri cuntadoodiina waan diiday ma cunayaan ku yiri hay kaxeeyeen makhaayad soomaaliyeed hay geeyeen waxbaa ka cunayaa makhaayadda soomaaliga ee hala igeeyo waxbaa ka cunayaa magaalada ahla isoo wareejiyo waa aadaya waa raacaya laakiin qof aan waalnayn oo saa'id kugu sheekeynay daluuliya waa waalaya no wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday miis weydiisan guuleedsinba heestan bay usoo saaray ma isweydiiseen isweydiiya waxaas oo dhan xisaabtaas oo dhan isku geegeystay cali najiib najiib alfa ma isweydiiseen xagee ka baxa waxaas oo dhan isku dhufdhufsada sharma boy habeen hubba waa laga qabta waliceliyaaga kakakak xabsi buu ku jiraa siday oo kale mar milyuun buu furayaa mar milyuun bay isku noqonayaan marka waxaas oo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan soo ma mana fahmi doontaan nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan awood ina nuur dirir iyo ina calimaad iyo kulli ifraax nuur dirir waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan laakiin ma ahan aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi waa inaan waxaan rabo helo wallaahi naysan idiin soconayn midaan lacagta aad ku soo qaadateen bajadka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto ood biliga aniga igu tuurateen sida jaakadii biliga loogu tuurtay khaatimo inuu qabto jaakadii sida biliga loogu tuurtay haddeer bay ii yimaadeen waxayna amriga u siiyeen inaan qolka ka baxo fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idin kula wadaago marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya ninay bajin karaanna maahi ninay waali karaanna maahi intaasna waxaan idinla soo wadaagay xaaladayda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida laiga adkaaday laiga awood badiyey iyo sida aan laigu heelinayn oo laigu daawanayo nuurkii iftiinkow waxay gu daawanina xaaladan iyadoo dadkan waxay gu daawanina meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah abaar markaan jooga way iga nixinayaan hadda waxay la yidhi banaanka usoo bax cuntada markaan cuni waaye come outside baa laigu yiri waayahan ku yiri lawyer baan u baahanahay kanadiyaana intaasaan u baahanahay iyo wax walbana waa la ii diiday